bismillaahi raxmaan raxiim daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan warka habeenimo ee walwaal TV qodobada caawa ugu waaweyn waxaa qayb ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya oo digniin culus u dirtay askarta sida bilaa sharciga shacabka ugu disha gudaha magaalada Muqdisho madaxweynaha bangiga horumarinta islaamka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimaha dhaqaalaha dalka Soomaaliya oo saameyn ballaaran uu ku yeeshay cudurka dilaaga ah ee COVID-19 madax kala duwan oo ka tacsiyadeysay geerida ku timi ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya dagaalamayaasha al-shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dagaal xooggan uu dhaxmaray wararka dabadda ee walwaal TV xilligan idin hayana waxaa qayb ka ah dowladda Turkiga oo shaaca ka qaaday sida lagu joojin karo dagaalka ka socda dalka Liibiya isku soo noqod wanaagsan daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan qodobadii ah hordhacda daawateen oo intaasi ka faahfaahsan oo adeynsi anba qaada anigoo Sakariye Maxamed Salaada aan ku bilownay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay digniin culus u dirtay askarta siyaabaha kala duwan dadka shacabka ugu dila gudaha magaalada Muqdisho iyadoo muddooyinkii dambe ay soo badanayeen ciidamada dowladda dhexe ka tirsan ee dadka shacabka ku dilaya gudaha magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka hadlay dil mid ka mid ah ilaaladiisa uu Muqdisho ugu geystay shaqaale ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta qaranka Soomaaliya kaas oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabduqaadir Cilmi wasiirka ayaa waxa uu sheegay in haatan gacanta lagu hayo askariga dilka geystay isla markaana cadaaladda uu mari doono waxaana uu tacsi u diray qoyska iyo bahda xeer ilaalinta qaranka oo ka tirsan mas'uulkan uu dilay askariga ka tirsan ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu digniin adag u diray ciidamada mar walba dilalka ka geysta gudaha magaalada Muqdisho waxaana saraakiisha ciidamada ugu baaqay in ay ciidamada siiyaan tababar ku aadan sidii ay shacabka ula dhaqmi lahaayeen si wanaagsan bismillaahir rahmaanir rahiim anoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca wasaaradda cadaaladda waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa ahladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Maxamed Cabduqaadir Cilmi kaas oo ku dhintay gacan askari ka tirsan ciidamada usluubta oo ka mid ahaa ilaalidayda xilli aan ila soconin asaga askarigaas waa la soo qabtay wuxuu ku jiraa gacanta dowladda haddana waxaa lagu wadaa baaritaan waxaana la horgeyni doonaa cadaaladda waxaan kale u tacsiyeynayaa xafiiska xeer ilaalinta oo uu ka tirsanaa marxuumkaas iyo intii kale oo isgaranayeen ay asxaab ahaayeen iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba waxaan saa ka tagay isbitaalka Digfaar anagoo shakhsi ahaan iyo taliska ila socda in si khaas ah aan ugu tacsiyeyno ahladii iyo qaraabadii oo marxuumka ka geeriyooday waxaan dareemaynaa xanuunka ay dareemayaan waxaana leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun sabar iyo iimaan ilaahay ha idinka siiyo waa nin nala shaqeynaya uu ahaa bahda cadaaladda ka tirsan waxaana rajaynaynaa insha Allahu inuu cadaalad heli doono waxaan halkan baaq ugu darayaa ciidamada qalabka sida meel kasto ay joogaan inay ka digtoonaadaan iska ilaaliyaan hubka gacantooda ku jira inay dhibaato ay ugu geystaan shacabka iyo cid kasto oo ay ka mid yihiin naftooda waxaan kala weydiisanayaa taliyaasha ciidamada iyo mas'uuliyiinta sare in la siiyo tababaro khaas ah sidii ay u ilaalin lahaayeen ciidamadeena shacabka waxaana rajaynaynaa insha Allahu tababaradaas iyo wacyigelintaas inay yareyso falal noocan inay dhacaan ugu dambeyntii dalkan dastuurkiisa iyo shuruucda dalka in la ilaaliyo way sareynta sharcigana waa waajib
cid sharciga ka sarreysa ma laha. cid kastoo ku xadgudubta awoodaheeda iyo shuruucda dalka u yaalla ee sharciga u yaalla oo la marinaya. waxaana leeyahay ugu dambeyntii ahlidii iyo qaraabadii marxuumkan ka dhintay sabar ilaahay ha naga siiyo, asagana jannada ilaahay ha ku waraabiyo. waana salaamintiina. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay kordhiyeen dilalka ay u geysanayaan dadka shacabka, iyadoona maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dhowr jeer xukuntay askar dilal kala duwan ka geystay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo siyaabo kala duwan u dhacay. xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha bangiga horumarinta Islaamka ayaa waxay ka wada hadleen saameynta dhaqaale ee cudurka COVID-19 uu ku yeeshay dalka Soomaaliya. Macow Maxamed Dhicisow ayaa qodobka warka noo faahfaahinaya. wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shir qadka internetka video conference kula yeeshay madaxweynaha bangiga horumarinta Islaamka Dr. Bander Maxamed Hajar. kulanka ayaa waxa ay uga wada hadleen labada dhinac saameynta dhaqaale ee COVID-19 iyo qaabka bangigu uu Soomaaliya uga caawin karo hoos u dhaca dakhliga dalka, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Soomaaliya. waxaan maanta si maqal arag ula shiray madaxweynaha bangiga horumarinta Islaamka Dr. Bander. waxa aan ka wada hadalnay saameynta dhaqaale ee COVID-19 iyo qaabka bangigu uu nooga caawin karo hoos u dhaca dakhliga dalka, ayuu yiri wasiir Beyle. dalal badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay waxaa hoos u dhacay dhinaca dhaqaalaha maadaama la soo saaray go'aano looga hortagayo faafitaanka cudurka coronavirus oo ay ka mid yihiin xayiraadda duulimaadyada caalamiga ah. mid ka mid ah raggii weerarka ku qaaday Hotel Madiina ee ku yaala magaalada Kismaayo ayaa dhawaan waxa uu ka soo muuqan doona maxkamad, sida uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Jacfar Maxamed Cali ayaa qodobka warka noo sii qaada dhigaya. madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu sheegay in la maxkamadeynayo shakhsi ka mid ah raggii weerarka ku qaaday hotel ku yaala magaaladaasi. weerarka ayaa dhacay 12 Julaay ee sanadkii hore 2019 kadib markii ay gudaha u galeen rag hubaysnaa hotelka Cascasay ee magaciisa markii dambe loo bedelay Hotel Midnimo. 26 ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku nafwaayeen qaraxa, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 50 qof. hay-adaha baarista Jubbaland oo xog baaris ku sameeyay qofka gacantooda ku jira ayaa waxa madaxweynaha ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu sheegay inay soo dhameystireen baaristii ay in muddo ah wadeen. sirdoonka Jubbaland ayaa xiray shakhsiyaad lagu helay baarista. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu shaaciyay in ninka laga helay xogta abaabulka weerarka iyo ujeedka laga lahaa, balse sooma bandhigin faahfaahin intaasi dheer. weerar qorsheysnaa ayuu ahaa, waxaana ay ku soo dhex dhownteen dadkii Kismaayo u yimid doorashada Jubbaland, balse cashir ayaanu ka qaadanay. xogta baarista sirdoonka ee ninka lahayo waa ay soo dhamaatay, waxaana xigi doona in la maxkamadeeyo, ayuu yiri Maxamuud Sayid Aadan oo arrinta ka hadlay. qarax ismiidaamin loo adeegsaday ayaa ka dhacay sanadkii hore 2019 magaalada Kismaayo, waxaana ku dhintay dad badan oo bulshada dhexdeeda magac ku lahaa, isla markaana ay ka mid ahayd Hodon Naaleeye oo qaraxa ku dhimatay, isla markaana ka mid ahayd qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay. dagaal xoogan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab oo in muddoba ku dagaalamayay qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeyay ay kordhiyeen weerarada ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Macow Maxamed Dhicisow ayaa qodobka mar kale noo faahfaahinaya. dagaallo u dhexeeya ciidamada degmada Bardaale ee gobolka Baay iyo xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta degmadaasi. dagaaladan ayaa waxaa inta la xaqiijiyay ku dhintay 5 qof iyada oo ay 9 kalena ku dhaawacmeen, kuwaas oo ah dhinacyadii ku dagaalamay. gudoomiyaha degmada Bardaale ayaa sheegay in ciidamada maamulku ay qaadeen dagaalka, waxaana sidoo kale ka qayb galay maleeshiyo deegaanka ah oo iskood isku abaabulay. waxa uu sidoo kale sheegay gudoomiyaha in weerarkaasi ay ku dileen saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab una qaabilsanaa dhinaca maaliyadda, sidoo kalena ciidamada maamulka uu ka geeriyooday 1 askari, 3 kalena ay ka dhaawacmeen. ugu dambeyntiina dowladda Turkiga ayaa waxay shaaca ka qaaday sida lagu joojin karo dagaalka ka socda dalka Liibiya. dowladda ay aqoonsan tahay qaramada midoobay ee Liibiya ayaa aqbali doonta xabad joojin kaliya haddii ciidamada General Khalifa Haftar
uu kala baxo gobolada dhexe iyo galbeedka dalkaasi sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Mevlut oo la hadlay wargeyska maalinlaha ah ee Financial Times ayaa waxa uu sheegay in dowladda wadatashiga qaranka uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha lagu magacaabo Fayaas ay ka go'an tahay in ay dib u bilowdo weerarkeedii ka dhanka ahaa ciidamada Khalifa Haftar ilaa ay ka baxayaan magaalada dekedda ah ee Sirta iyo garoonka diyaaradaha ee lagu magacaabo Jufra. Wasiirka ayaana waxa uu tilmaamay in Ruushka ay soo bandhigtay xabijoojin intii lagu guda jiray wadahadaladii Istanbul ee bishii la soo dhaafay ka dhacay. Wasiirka ayaana waxa uu sheegay in markii Ankara ay la tashatay dowladda qaranka, saraakiisha Liibiya waxa ay cadeeyeen shuruudahooda Sirta iyo Jufra iyo in ciidamada Generaal Khalifa ay dib uga laabtaan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Laga soo bilaabo Abriil 2019 ciidamada Generaal Khalifa Haftar ayaa waxa ay weerar ku hayeen caasimadda Liibiya ee Tripoli iyo qaybo kale oo waqooyi galbeed ee dalka Liibiya ah, taasoo dhalisay dhimashada in ka badan 100,000 oo qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Dowladda Liibiya ayaa dhawaanahan gaartay guulo la taaban karo iyadoo xoogga Haftar ay qaybo badan waddankaasi ka saartay.